waa mahadsantahay dhacdadan waa dhacdo xanuun badan haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay dhacdada wada taabatay marka Xamda waxa loo geystay waxa lagu tilmaamay inuu yahay kufsi walow aan sugayna baaritaankii xaqiiqda isbitaalka laakiin in la dilay haddana laga soo tuuray daba intaba waa maragtay caddahay waa dhacdadii saddexaad ee ka dhacaysay magaaladan Muqdisho laakiin Xamdi waxa moodaa in la wada kacay oo dadku ay si gaar u taabanayso maadaama ay ahayd gabar yar oo ku dhalatay qoys danyar ah abtigeed soo korsaday hooyadeed iyo aabeed ay kala tageen haddana maanta ay raadinayso nolol iyo mustaqbal wanaagsan marka waxaan codsanaynaa laamaha amniga iyo madaxda qarankaba dhammaan in ay hesho cadaalad anaga tallaabada aan qaadayna waxay ahayd mar walba waxaan ku wacyigelinaynaa waalidiinta inay bartaan ubadkooda hooyadu inay la saaxiibto carruurteeda hooyadu inay waqti siiso gabadheeda laakiin furitaanka iyo qoysaska burburkooda ayaa wuxuu sababayaa ilmihii inaanay helin aabihii iyo hooyada inay koriyaan xaqa u lahaayeen marka waa magaalo caasimada waa magaalo aad u weyn dhacdadan waa dhacdo aad u xanuun badan mar walba iyo waqti walbaba waxaan u taagay inaan maaragtay aan dhibaatadaas dumarka Soomaaliyeed kaga digno ma jiro sharci lagu difaaco mana jiro wax hadda anagu gaar ahaan aan ka qaban karno baarlamaanka Soomaaliyeed ay maaragtay in badan aan ka sugaynay sharciga jinsiga oo la rabay in la baabi'iyo xuquuqda carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo haweenka waxay aan tahay baarlamaanka iyo sharci adag oo madaxweynuhu saxiixo kadibna maaragtay lagu fuliyo haddii aysan dhicina ma dhici doonto in gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada laga daayo waxa weyn ahaan aan qaban karnaa ma jirto wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaankuna waxay gudbisay sharci golaha wasiirada baxgareeyay baarlamaanka yaalaan welina ma garan karno sababaha arrinkan diinta iyo waxa lagu dabaqayo iyo dhibaatada gabdhaha loo geysanayo aawo culimada Soomaaliyeed maanta magaalada dareenkeeda iska dhaafa tacsiyeyn waxaan ka hadalnay barnaamijyadii waxaan ka hadalnay doodo TV-yada iyo reerkaba dhibka waa la wada qaybsanaynaa laakiin maxaan u qaban karnaa waa su'aasha waxaan rajaynaynaa ka codsanaynaa laamaha amniga CID-da taliyaha booliska in la xaqiijiyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaba ilaa ma laga keeno sharciga marnaba ma joojin doono